السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم ما أنتم عينو قادرنا عتبك سجيدات عشر كسير لبعض ونحوا نحوا مرك الله شيقا يواف عربي لكن في صوماليقا مرك الله باروح على يضع دوح ووحي الله دوح حيو نسير دوح حيو ما أنتم عينو قلنا غيبة هذا غيبة هذا الكا سيدات كاركتان سيقال غيبة باكوية لماشا مرك وحين الدولين هالكن سيبا حسنو قموه إذا هدكرو لكن وحين دولين يسيكوان ونقتينا وقود برينا أنه كدولنا qaybta koowaad waxa la yiraahdaa magac waxa loo qaybiyaa laba qaybood oo maxay kala yihiin magac guud iyo magac gaar magac guud waxa la yiraahdaa wax guud oo dadka ka wada dhaxeeya oo la isla yaqaano sida bad oo kale ee waa ka dhaxeysa bad waa magac guud magac gaarina wuxuu noqonayaa magac ku gaara sida gurigaaga ee haaskaaga ee magacaaga waxaas oo dhan waxay noqonayaan wax ku gaara marka waxa la rabaa in la kala fahmi karo inuu bartu fahmi kala fahmi karo magaca guud iyo magaca gaarka waaye magacu yaalka wuxuu ka kooban yahay qaybo badan ayuu ka baxayaa laakiin tusaale waxaan u soo qaadanaynaa kuugu muhiimsan ee loogu isticmaalka badan yahay waxaa jirta magacu yaal ahaansho oo sheega waxa aad uga tahay sida aniga adiga isaga iyaga iyo wixii la mid ah waxaa ka mid ah magac lahaansho oo ka mid ah waxayga waxaaga wixiisa wuxooda iyo wixii la mid ah waxaa kaloo jira magacuyaal tilmaameed oo tilmaamaya kan kaas ama tan taas iyana halkaas aynu kaga tegaynaa magacuyaalada magacuyaalo kale oo badani way jiraan laakiin waxa muhiimadda ugu badani inta loogu isticmaalka badan yahay waa saddexda aynu tilmaamnay saddex falka oo noocyo kala duwan noqonaya falku waa fara badan yahay laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa inta ugu muhiimsan ee loogu isticmaalka badan yahay waayo haddii waqti badan uma heli karo laakiin horeyna waynu qaadanay ardayda qaar laakiin waxaan rabaa bal inaan dul maro waxaa jira fal tegey iyo fal jooga iyo fal soo socda fal amar iyo fal degdega waxaa kaloo isna jira falal kale oo la yidhaahdo fal gargaare iyo fal tilmaameed iyo fal waqtiyeed waxyaabo noocaas laakiin muhiimadda ugu badan inta la isticmaalaa waa shanta hore aan idiin sheegay waayo waxaa jirta tagto waxaa jirta tagto fog tagto tagto fog tagto aan fogeyn iyo tagto tagto fog marka aan leeyahay haddaan idhaahdo toban sano ka hor waxaan ka soo guuray gaalkacyo waxaan ka hadlay tagto fog haddii aan idhaahdo waan imina waxaan tilmaamay togto tagtaan tilmaamay laakiin xilli aan imi ma aan sheegin haddii aan idhaahdo waxaan imi goor dhoweynta waxaan tilmaamay tagta dhow halkaa waxaynu ku kala garanaynaa tagta fog tagta aad u fog tagto iyo tagta dhow waayay joogta socota joogta socota waxa weeye waxaan qorayaa cashar waxaan akhriyayaa cashar oo waxaad adeer qabanayso afka qalaadna lagu oran karo present continuous tense waayay waxaa soo haray imaato waxaa jirta imaato fog iyo imaato iyo imaato aan fogeyn imaato fog waxay noqonaysaa shan sano kadib baan doonayaa inaan aado boosaaso imaato aan fogeynna waxay noqonaysaa berri ayaan doonayaa ama saa dambe ayaan doonayaa inaan safro imaantona waxay noqonaysaa waan tegayaa maad cayin xilliga aad tegayso laakiin aad tegayso baad cayinta waayo halkan waxaynu kaga gudbaynaa falkii noocyadiisii ugu muhiimsanaa waxaa soo haray falkii ka gudbimayna waxaynu gelaynaa fal amar fal amar waxa weeye iyadoo lagu yahay waxaa qabo sidaa yeel oo fal amar oo lagu siiyey fal degdegina wuxuu noqonayaa arrinkeedii ku dhacday walama filaana sida xabad baa dhacday qarax baa dhacay qof baa la dilay qof baa dhintay waxaasoo dhan waxay noqonayaan iyana fal degdega waxay noqonayaan fal degdeg intaasaynu kaga gudbaynay oo iyaga oo fara badan laakiin waxaan doonayaa inaynu wax ka sumadno falkaabu wuxuu sidiisaba u qaybsamaa qayb usi kala baxaa qaybo fara badan laakiin falkaabku muxuu sameeyaa waxa uu caawiyaa falka isaga oo xagga hore ka raacaya waaya marka falkaabayaashu way fara badan yihiin waxaa noqonaya waxaa jira sorry markaan yar ku noqdo falalka waxaa jira falgudbe iyo falmagudbe kuwaasna aada bay muhiim yihiin falgudbuhu wuxuu noqonayaa falgudbaha waxaa la yidhahdaa ka yeelaha iyo la yeeluhuba weedhoodu ay yeelato tusaale waxaan gubay
qashin falki uu ka gudbay adigii wuxuu gaaray qashinkii uu gaaray marka tilmaamihi iyo tilmaamiyo in yeelihi iyo la yeelihi buu ku dhacay waxa kale oo jirta waxaan gubay qashin waxa gubtay qashin ama shimbirtu waxay saarantahay guriga dushiisa shimbir baa ciday shimbir baa ciday haddii aan laado wuxuu noqonayaa falma gudbi shimbirtii kama falki kama gudbinu laakiin haddii aan laado shimbir baa waxay saarantahay aqalka dushiisa wuxuu noqonayaa falgudbu noqonayaa falma gudbuna wuxuu noqonayaa shimbir ayaa ciday meelahaasaynu kaga tegaynaa falkaagu wuxuu caawiyaa falka isagoo qaybo badan usii kala baxaya waxaynu ku garan karnaa tusaale ahaan marka aynu soo qaadano cabdi wuxuu u socdaa si degan gadaal ayuu ka raacaa inta badan falka oo falka ayuu caawiyaa waxaynu kaloo ogaanaynaa aynu gelaynaa meereyaha meereyuhu waxa uu tilmaamaa wuxuu meesha ay ku sugan yihiin tusaale haddaynu soo qaadano macalinku wuxuu taagan yahay sabuuradda hoosteeda ardaygu wuxuu fadhiyaa kursiga kuwaasoo dhami waxay noqonayaan meeleeya waxa meesha ay ku sugan yihiin waxaan dhex marayaa waddada dhexdeeda xidhiidhiya oo lambarka lixaada xidhiidhiyuhu wuxuu isku xidhaa laba magac laba shay ama laba weedhood iyo wixii ka badan tusaale xasan iyo xirs iyadaasi waa xirs intaas waxaynu ku fahmi karnaa waxaynu odhan karaa oo kale soo qaadan karnaa intay timid bay cashaysay oo seexato halkaa waxaynu isku xidhnay imaatinkii iyo cashadeedii baydaasi waxay noqonaysaa waxay isku xidhaysaa imaatinkeedii iyo cashadeedii oo seexatayna waxay isku xidhaysaa cashadeedii iyo seexashadeedii halkaa waxaynu isku xidhnay laba weerood saddex weerood baan isku xidhnay tilmaamuhu waxa uu sheegaa afarta qufiqa wuxuu meesha ay yihiin tusaale marka uu leeyahay kaasi waa guri qurux badan ama uu yaado kaasi waa gaadhigaygii waxay tilmaamayaan wixii la arkaya lafteeda ee farta ku fiiqaya taasi waa gabadh taasi waxa weeye waa guri waxaasoo dhan tilmaam sugan bay sheegeedaan waxaasoo hadhay qodobada qodobku wuxuu sheegaa ama uu magaca ka dhigaa wax la isla garanayo ama la isla yaqaan ayuu ka dhigaa buu qodobku ka dhigaa qodobku magaca wuxuu ka dhigaa wax la isla garanayo ama la isla yaqaano tusaale haddaynu soo qaadano haddaynu nidhaahno gabadh haddaynu nidhaahno ama rag haddaynu nidhaahno waa waxaan la garanay laakiin ragga haddaynu nidhaahno oo qodobka raacino waa la garanaya gabadha haddaynu qodobka aada raacinona waa la garanaya bad haddaynu nidhaahno debadoo dhan waa badee mahindiya maadlaantiga ooshiyaanba waate waa badehe toddoba badooda waaweyn ba adduunka ku yaala waate laakiin badda haddaynu nidhaahno exactly markiiba wuxuu qofku fahmayaa in ama indiyaan ooshiyaanka la sheegay ama hersiga badaheena la sheegay intaana waxaynu ka tegaynaa qodobku waxa uu magaca ka dhigo qodobku magaca wuxuu ka dhigaa wax la garanayo oo la isla yaqaano waxaana jira toddoba qodob oo sida caadiga loo yaqaano a da a da ha sha ka a ga ada hasha ka taga waana loo soo gaabiyaa ada hasha ka taga a da ha sha ka ta ga saas wey toddobada qodob baa sida caamka la yaqaanaa oo soo hirgalay waxaa soo haray qaybta sagaalaad oo sida badan qaybo hadalka lagu daro dadka qaarna ay ku darin waxa la yidhaahdaa yaab yaabku waxa weeye wuxuu kaa yaabiya oo lagu argagaxo ama lagu waxaysmo marka iyagiiba waxay kala yihiin yaabdhawaaq yaabdhawaaq wuxuu noqonayaa mid farxad ku yimaada ama mashxarad ku yimaada waxaa jira yaab naxdineed oo ay ka mid tahay baa hus wah qad yur iyo wixii la mid waxaa ka mida yaab tiiraanyoodka oo yaabka tiiraanyada ah oo jabay hoogay way iyo way waxaasoo dhami waxay noqonayaan wixii la mid waxay noqonayaan yaab tiiraanyoodka yaab dhiiloodku wuxuu noqonayaa hayaay waa warey kakacaay uuu waxaasoo dhami waxay noqonayaan iyana yaab dhiiloodka yaab kudayashada yaab kudayashadu waxa weeye sanqadh dhawaaqeeda iyo codkeeda oo kale leh sida qam dig qaac baf shararax halkaa waxaynu ku yara guud marray aynu dusha ka soo marray walwalba waqtigu aanu inoo saamaxayn naxwihii afku lahaa iyo qaybihiisii waayahay waxaynu soo qaadanaynaa haddana qayb naxwihii lafteedii ka mid oo laba qayboodo ereyadan waxaa la yidhahdaa caadlayaal iyo cilanayaal marka aynu kala cadayno caadlayaal waa wax la arko oo la taaban karo caadle waxaa la yidhahdaa wixii la arko ee la taaban kara ee muuqda sida qof guri gaadhi wiil gabadh iyo wixii la mid a
kuwa waxa la yiraahdo caadayaal waa wax muuqan kara oo la taaban karo cilladana waxa waa waxa aan la arki karin laakiin la dareemi karo maxaa ka mid a sida jacaylka ka mid a jacaylku meel maraya oo de qofa lama arag laakiin jacaylku waa dareen kulaylkaa ka mid a qabowgaa ka mid a nacaybkaa ka mid a udgoonkaa ka mid a qarmuunkaa ka mid a saansaadaa ka mid a waxaasoo dhan iyo wixii la mid a waxay noqonayaan wax la dareemi karo marka ardaygu waa barduhu waxaa la rabaa inuu kala ogaado caadlaha iyo cilladaha waxa la dareemi karo iyo waxa la taaban karo waaya isagana waxaynu ka samaynay weydiimo xidhiiriyuhu muxuu su-aasha koowaad xidhiiriyuhu muxuu isku xidhaa falkaabuhu muxuu taraa weedha su-aasha labaad falkaabuhu muxuu taraa weedha su-aasha saddexaad magacuyaalku muxuu bedelaa su-aasha afraad meeleeyuhu muxuu sheegaa su-aasha shanaad qodobku muxuu magaca ka bedelaa su-aasha lixaad falku muxuu inoo sheegaa su-aasha toddobaad tilmaamuhu muxuu inoo caddeeyaa waxaan u malaynayaa inaynu casharkii labaadan aynu faannay inoo soo bilowday maanta intaa ayuu casharkeennu ku eg yahay waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ismaqal dambe oo xiisa leh halkaasaynu joogaynaa maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu